kulanti wacan daawadayaal, halkan waa dhanka wararka ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Qodobada aad warkeen ku daawad doontaanna waxaa ka mid noqon doona shirkii Muqdisho uga socday dambi jadiid iyo maamul goboleedyada oo lagu kala tagay lafta gareen oo diiday in uu saxiixo shirqool siyaasadeed oo lala damacsanaa si awood ahna ugu laabtay galabta magaalada Baydhabo. Xasan Sheekh oo ku sigtay in loogu gacan qaado intii uu socday shirka, iyo xog la yaab leh oo ay ka akhrisay Finla Soomaaliya ayaad ku daawan doontaan warkeena ee ku soo dhawaada daawadayaal. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeena. Waxaan idin soo gudbin doonaa wariyaheena sida gaarka ah shirkan oo la socday, qodobadii la isku fahmay iyo kuwii la isku afgaran waayey ayuu inoo soo gudbin doonaa. Aan ku bilaabay shirkii Muqdisho uga socday Damul Jadiid iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa lagu kala tegay iyadoo afka laga qoslayo qalbigana la iska nacayo, waxaana ugu dambeyn uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan, inkastoo Finla Soomaaliya ay sheegtay in qodobo dhowr ah laga heshiiyey. Qodobada sida weyn la isugu haystay ee la isku fahmi lahaa waxaa ka mid ahaa in shirka uu imaan waayey Saciid Cabdullaahi Dani oo ah madaxweynaha hogaamiya maamulka Puntland, kaasoo sheegay in shirkaasi uusan ka qaybgelin haddii aan la fulinin qodobada isagu uu soo jeediyey, kuwaas uu doonayey in uu ku adkeeyo Xasan Sheekh iyo kooxdiisa Damul Jadiid oo shirkan hogaaminayay. Qodobada sida weyn la isugu haystay ayaa waxaa ka mid ah lacag 100 milyan ah oo miiska saarneed, taas oo beesha caalamka ay ugu deeqday dowladda dhexe ee Soomaaliya si wax looga qabto arrimaha abaaraha iyo sidoo kale macluusha ka taagan Soomaaliya. Finla Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonayay markii hore in lacagtaas 100 milyan ah lacag yar ay ka siiyaan maamul goboleedyada oo min 1 milyan ay u qeybiyaan, inta kalena ay jeebka ku ritaan. Laakiin arrintaas waxaa si weyn uga soo horjeestay madaxda maamul goboleedyada uu horboodiyay Saciid Cabdullaahi Dani, waana arrinta keentay in shirkan uusan ka qayb gelin, waxaana uu markii horeba codsaday in shirka uu ka dhaco Garoowe si uu u ogaado xaqiiqda dhabta ah ummadana uu la wadaago. Laakiin Xasan Sheekh ayaa ku madaxdeegay in shirkan uu ka dhaco Finla Soomaaliya. Sidoo kale waxaa arrinta kale ee si weyn u cusleed ee miiska saarnayd ay ahayd is afgarawaaga ka dhexeeya kooxda talada waqtigan hayse ee Damul Jadiid iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen, kaasoo markii ugu horreysay uu kasoo degay Muqdishoba buuq lagu furay sawiro qaldan laga qaaday, halka wararka qaarna ay sheegeen in la doonayo in shirqool isaga lagu majaxabinayo loo dhigo, laakiin uu dhicisoobay uu suurogeli waayey. Ilaa iyo 7 qodob ayay Finla Soomaaliya sheegtay in shirkan looga hadlay, laakiin muhiimadda ugu weyn ayay qariyeen taasoo ah in arrinta la isku haystay ay ahayd lacag bangiga adduunka iyo beesha caalamka ay ugu deeqday Soomaaliya, taasoo cadadkeedu uu gaarayo 100 milyan. Xogo hoose uu helay dhaanka wararka ayaa waxay sheegayaan in lacagtaas laga heshiiyey qaarkeed, halka weli arrimaha qaarna uu muran ka taagan yahay, gaar ahaan sida maamulada qaar ay u qaybsanayaan markii la xaliyay tabashadii Puntland, taasoo la sheegay in lacagta ay doonayeen la siiyey. Sida wararka aan ku helayna waxay sheegayaan in khilaafkii ugu badnaa ee u weynaa uu ka taagnaa lacagtaasi 100 milyan ah. Xasan Sheekh uu isku dayay in Saciid Dani uu si hoose u xaliyo, halka maamulada kalena lacagahooda jeebka uu ku shubto, taasoo ay kasoo horjeesteen Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweyne Lafta Gareen oo hogaamiya Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida xubno ka agdhow shirka ay noo xaqiijiyeen dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ayaa waxa ay ku heshiiyeen in maamul goboleed kasta la siiyo lacag dhan $4 milyan si ay uga qayb qaataan arrimaha abaaraha iyo sidoo kale socodsiinta iyo shirarka Xasan Sheekh Maxamuud uu qabanaya maamul goboleedyada, taasoo beesha caalamka lagu tusinayo in lagu heshiinayo shirarka Muqdisho ka dhacay iyo gobolada dalkaba si lacag ay u bixiyaan beesha caalamka. Wararka qaar waxay sheegayaan in lacag intaasi ka badan uu heli doono Saciid Cabdullaahi Dani oo hogaamiya Puntland, maadaama dood fara badan oo aad u adag uu ka keenay arrinkan, waxaana 4 milyan lagu qancinayaa maamulada qaar, halka lacag gaaraysa 8 milyan la siin doono Puntland iyo Saciid Dani. Habka loo qeybiyay lacagtan ayaa ah mid gebi ahaanba ka duwan sidii markii hore loo qeybin jiray, taasoo ku saleysneyd in markii hore lacagaha ay bixiyaan beesha caalamka uu si toos u bixin jiray wasiirkii maaliyadda Cabdiraxmaan Ducale Beyle, kaasoo ka tirsanaa dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Farmaajo, waxaana xukuumaddii Farmaajo ay sameyn jirtay in lacagaha beesha caalamka ay ugu deeqaan Soomaaliya dhexda ay u dhigto maamul goboleedyada gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe, waxaana arrintan ka duwan la yimid Xasan Sheekh, taasoo kaasuu doonayo in inta uu kursiga fadhiyo lacaga fara badan halka uu ka shaqeeyo.
هشيس كان هذا الدعاء يا وحى ويا هاي كليه مدهور دعاء أو ما مول ذا قار أيضا صحيحين سيدا سعيد عبد الله الدنيا وشركة كمقنا إيه مذحين لفت جرين أو إشجعنا الشيء إن أرنتان ودي بيشغل لابن دونه ما دام شك في ربنا وكقبون وككل صونين كوحد إيه من كتلة ذا هيسا مذحين سعيد عبد الله الدنيا يا شخص يقوس من تب ناء الشركة إن كسو على ذي سوم كوقيب قليه هذا نسوين أيوم مرن وقد ليه إن كلي أفر مليون ما مول ذا الصي إن كسو ورر هو سأن هلا الشيء جان إن لعج تاسك بدن إسقو لو قليه هاي وزارة المالية الدولة الدحية كو مامول قبل جدا أي دوان سوين سوق لا في قاب كل قيبني إلا عكس تاسو نتيجة دي كده لتي أهيد إن أفرت مامول قبل جدا مرقرة أي حرير كوجران دولة الدحية سومالية جارهان وزارة المالية دي يقول شيء إن لعكت سيم مسق ما سوق لا قيبنا يو مرن كي هري شركة مقدسة كده عيا وها وها لعكت هسي بقول كملين أه دولة العالم كيو دقين دولة سومالية إن كستو مدحوين حسن شيخ ومركي شركة وسوق بجبيه صحافة الله الله وصن قصو هذا القادم قد بضل اللي حريرا لعكت يسيد اللي يسكول فهم واي يسوق بلشيد الصومالية كو جهوريري قد بكلا أولا يتطبق غاريا كواس أو شيغي إن أي كهشين دولة دحية دولة ده دولة ده حبناها كا دولة فدرالك صوماليا أرن تسيدو وين سيدو كلا أشيكت في الصومالية إن لغي شي وحيت هاي قالوا وحو حوجين يا حريرك إيو ذا شقين تهي أذاها الدولة دا إيو اللبضة هير سيلو حقي جيو حسيلوني ببوحدة إيو نتيجوين وحقو أول أه وشريرك كصوبحا سيدو كلاو حاليسكو راعي لدردر قريو لغانا ميرقاليو وذا حدا لدا للي هاي السومالي لان تاسو شاكتي إن أي قبي هام بكاقو ذي سوماليا أي ندونيسو إن إسكيد أي مدح بناني وصميساتو والمرتيد كأي سدو كله وحلو الشيء إن أرمه أمهم سن أيهين حقيقة جنتا حسلون السياسيات أو قطنتا كرسوني من نمو يسرين تا دستور كا إي حركة كله دلك ويا لا يلوي رقرال كسو بحي في الصوماليا أرنت أوين أي سوحي تهي كرسوني دا خاب كل وقت نحبوري كرو دولة دحي مامول قبل دي دا ما دام مامول دا قارة يسون كرسونين حسن شيخ محمود يحوكم كيسا دولدا سيده وينو سوور جيدا يا waxaa kamid ah mucaaradkii hore ee madaxweyne farmaajo sida Saciid Dane iyo Ahmed Madobe kuwaas oo og waxa ay sameyn karaan dambul jidid sidoo kale saaxiibka ugu dhow farmaajo ee lafta gareen ayaa qayb ka ah dadka aan ku kalsooneyn qorshaha ay wataan filla Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud waana arinta iska horimaadka keenaysa Cali Guud laba ayaa isoo ka aamusnaa inta shirka uu socday qodobada kale hadii aan eegnana inta shirka uu socday waxa dhowr jeer lugu sigtay in shirka la soo gacan qaado gaar ahaan hadalka kulkulul waxa is dhaafsaday Saciid Dane iyo Xasan Sheekh Xasan Sheekh iyo lafta gareen in ka soo Saciid Dane Zoomka uga qayb qaadanay shirka dhowr jir ayuu qadka ka baxay oo ku dhameeyay inta shirka uu socday dibna loogu celiyay laakiin lafta gareen iyo Xasan Sheekh oo shirka wada fadhiye ayaa dhowr jir la dhexgalay oo muran aad u culus uu soo kala dhexgalay markii lafta gareen uu diiday in uu sayxo qodobada shirkan ka soo baxaya waxaan Xasan Sheekh uu sheegay in wax walba loo sameeyay Cabdi Cali lafta gareen laakiin uu ku qasban yahay in shirkan qodobada ka soo baxaya uu sayxo iyo warmurtiidka arintaas uu ka biyadiiday lafta gareen taasoo keentay in muranka ay dhexgalaan Ra'iisul Wasaaraha Xamse iyo sidoo kale madaxweyne Ahmed Madobe kuwaas oo arinta dhexdhexaadiye ugu dambeena u sheegay lafta gareen in la qancinayo wixii uu doonayo in la siiyo sidoo kale arinta ugu muhiimsanayd ee shirkan ayaa ahayd in looga hadlo qudarsashadii uu sameeyay madaxweynaha Jubaland Ahmed Madobe taasoo marnaba aan shirkan lagu soo hadal qaadin Ahmed Madobe iyo Xasan Sheekh ayaa si hoos u arintaas uga wada hadlay inkastoo aan la ogeyn waxa ay ku wada hadleen bulshadana aan la soo bandhigin laakiin lafta gareen qorqor iyo dani ayaa isha ku haya waxa ka soo baxa kulanka sidii hoos ay u yeesheen Ahmed Madobe iyo sidoo kale Xasan Sheekh kuwaas oo iyagana doonaya inay ku darsadaan mudduxiloodkooda hadii Ahmed Madobe uu ka laaban waayo muddo kororsiga uu sameeyay baarlamaanka haddii uu Ahmed Madobe ka laaban waayo muddo kororsiga sharci darrada ay uu sameeyay baarlamaanka Jubaland sidoo kale Ra'iisul Wasaaraha Xamse ayaa saameyn weyn ku lahaa shirkan kaasoo ku dhisan doonaya in Ahmed Madobe uu ku qancinayo inuu ka laabto muddo kororsiga uu sameeyay xogaha hoose ee laga qariyay intuu shirkan socday waxaa ka mid ah in si gooni ah ay wada hadleen Xamse Xasan Sheekh iyo Ahmed Madobe kuwaas oo Ahmed Madobe ku qancinayay inuu ka laabto muddo kororsigan sidoo kale ay kala shaqeyn doonaan sidii markale loo dooran lahaa inkastoo dadka reer Jubaland si weyn uga soo horjeedaan in Ahmed Madobe uu muddo intaan ka badan uu sii hoggaamiyo Jubaland isbedelna ay u baahan tahay haddana Xamse ayaa waxa uu doonayaa in Ahmed Madobe uu daman siyaasadeed u dhigo marka hore uu ku qanciyo in uu ka laabto muddo kororsiga doorashada uu aado doorashada ay aadaan dadka reer Jubaland doorashada uu aado maamulka Jubaland kadibna siyaas looga taqluso Ahmed Madobe waa sida ay damacsiin damuljid laakiin Ahmed Madobe oo ah nin
لكن أحمد مذوب آه شخصي وجيه بدن أيا وح أهري حري ولا سمي سيدلو دولة كينيا وح أنا مركز صدق كلا دبوا كل جرا دولة إثيوبيا وعلاقات كلا دحيه دولة دحيه وآدي آد علوسي هاي قد أهم بهذي أنا شو صوبه الطبوا قطبة إقوميم سنة شركات وحي أهين لعكتي ميس كسرنات ولا شو فهم وعي وقدم بيسا لقيه الشيء سعيد دني وشي جوني هلاقن عيه أحمد مذوب أوسي جوني الله قال هذي إنه بدو كرر شيء وكل لابتو يسوس أكله دم الجديد أوسي ودويس الشركة وقدم بينا سو جب جبسي وقدم بينا لفت غرين أي سيدك ده ولابتي كونفر قلبت هالكاس أوسي وين لو شو دوي baydabo ayuu ka degay adcays lafta gareen hoggaamiyaha maamulka koonfur galbeed isagoo aad u caraysan maadaama uu sun ku qanacsanayn qodobadii shirka uu ka soo baxay si weyn isku afgaareen xasan sheekh maxamuud lafta gareen lama oga waxa uu saxaafadu u sheegi doono laakiin goor dhow ayuu ka degay baydabo halkaas oo la filayo in uu uga warbixiyo dadka reer koonfur galbeed waxyaabihii shirka sida goonida ah looga hadlay iyo caqabadaha ay tirsanayaan dadka reer koonfur galbeed aan arkay doona qodobadaas wixii ku soo kordhay halkaan aad kala socon doonta halkaan waa dhanka rukumisiyada oo jidweer ee ugu dambeeyay xaaladda dalka iyo akhbaaraadka caalamka guud ahaan warkii habeenna waa naga intaa.